akhriskii labaad saan ka cadaynay oo aan ku sheegnay in aan la fariisanay media warbaahinta ayaan casuumaad u wada dirnay ayagoo kontumeeyo ku dhowaan la fariisanay waan ka qornay wax alla waxay soo joodintooda ay ahayd sharciga markaan ka shaqaynaynana waa ku soo darnay midda labaad oo sameynay waa sax aqalkan wuxuu matalaa maamul goboleedyada waxaan la fariisanay oo casuumaad aan u dirnay maamul goboleedyada dalka ka dhisan waxay noo soo direen wasaaradahooda warfaafinta qayb ka mid a agaasimay soo direen qayb ka mid a wasiiray soo direen balaas xildhibaanada isteedyada ee guddiyada arrimaha bulshada ka tirsan ama warfaafinta ka shaqeeyo muddo laba maalin ahaan kor fadhinay markii aan casuumaadda u diraynayna sharciga waa u dirnay email loogu wada diray muddo waxay haysteen hal isbuuco aan dhahna soo akhriya ka soo baaraandega jawaabta isugu keenkeena labadii maalmood markaan isku nimid oon aad uga doodnay oon waxyaabo badan doodahoodii aan qornay oon maaragtay sharciga gelinay qodobkan ee xubnaha sagaalka ee la sameynayo maamul goboleedyada wasaaradihii ka socda waxay soo jeediyeen dood dheer kadib in sagaalkooda lagu dhaafo ayagoo cuskanayo soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5 dadkan waa dad professionalis ee meesha looga baahan yahay si xadfanna wuxuu hadhowti maaragtay u ruul garaynayaa ama u xalinayaa habqaybsigii soomaali ay ku heshiiso sagaalka xubnood ay ka turjumi doontaa ma ahane horta wax guddigii inta meel la fadhiistay yidhi maamul goboleed lagu dari maayo ma ahan oo annaga maaragtay iyadoo duuban oo cadeynana waa haynaa minitiskiina waa qoran yahay shaqaalaha aqalkaana la joogay midda labaad ah gudoomiyeyga uu soo jeediyo uu yidhi minitiskii dadkaay soo jeediyeen lama keenine hanala wadaago waa ka xumahay minitiskii cid kasta warkay tiri korka u saaran yahay iyo intaan dhihinba minitiskii lasoo jeediyey shaqaalaha aqalka in loo gafa maaha shaqadooda way qabsadeen way qoreen wayna soo gudbiyeen sharciguna ku ataajgaraysanyen qof kastana hortiisa uu yaalaa wuu akhrin karaa midda maaragtaye lama qaadan lama qaadan horta annaga ma bilaabeyna saaxiibayaalow lama qaadan toban jeera hore lii soo yidhi ani intaan soo jeedin sameeyey lama qaadan guddoomiye xujaala ugu dambeeya sharcigiisa annagoo ka daba qaylineyno akhriskii labaad soo jeedin tiro badan aan geysanaa sidiisi loo gudbiyoon waxba laga soo qaadan marka waxaan caddaynayaa guddigeenna hadda soo jeedinadii la sameeyey shaqaaluhu way qoreen annagoo u mahad celineyno waxaan la fariisanay aqalka wuxuu leeyahay looyaro aqalka sharci yaqaanoo leeyahay oo agaasime maxamed kamidii aan la fariisanay waxaan la fariisanay maxamed amiinka kale waxaan la fariisanay daahir waxa meesha ku qoran wax samsam soo qortay maaha wax nadir soo qoran maaha mudana guddoomiye sharci yaqaanadii nala qoray oo nala dharaandhiriyeya nala fadhiyo oo nala joogo horta taas waa clarification mudana guddoomiye mudana yaal senatoris waxaan codsanaynaa sharcigan guddoomiye cabdixaashi asoo golaha shacabka ka tirsan oo muddo meesha soo yaalay sharci muddo soo socday waay maamul goboleedyadii raalliyay ka yihiin meediyihii maaragtay raalliyu ka yahay intii aan la tashanay caddayntii aan haynaa qoraalkii aan haynaa minitiskii aan haynaa teeda kaleeta markii oo akhri saddexaad uu yimaado waajib maaha qofku wuxuu soo jeeday in la qaato majoritygaa la fiiriyaa maxaa saxaa la fiiriyaa sharci yaqaanada maxay qabaanaa la fiiriyaa mudana guddoomiye adigoo mahadsan sharcigan waxaa codsanaynaa in naloo ansixiyo shacabka soomaaliyeed lagu taageero golahan shacabku u shaqeeya maaragtay maanta laba qof iyo saddex qof war ay soo jeediyeen aqlabiyadii waxay soo jeediyeen inta laga aamuso in maaragtay loo xayiro ma qabo mudana guddoomiye sharcigan cod geli akhriska saddexaad wuu nala joogaa guddoomiye xujaala oo ah maaragtay xeer hoosaadka guddoomiye ka ah akhriska saddexaad waa cod in la geliyey clarification waa bixinay jawaabo wasiirka wuu bixiyey annagana waa bixinay sharcigan cod hala geliyo aada umaadsantaha.